waxa maalmihii u dambeeyay xeebta magaalada Kismaayo lagu arkay kaluun yar yar oo soo caariyay waxana si weyn uga falceliyay shacabka isticmaalo baraha bulshada iyagoona sheegay in badda lagu daadiyay sun isla markaana uu kaluunku dhintay oo baddu ay soo tuftay wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka dowlad goboleedka Jubaland mudane Ibraahin Cabdi Xasan Baajun oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in badda sun lagu daadiyay wuxuuna sheegay kaluunka soo caariyay inuu yahay kashiito badeed oo xilliga kulaylaha ah soo caariyo isaguna aan u adkaysan karin bilaha kulaylaha Maars iyo Abriil kusoo daatay baraha bulshada baan ayaamahan dhan laga wada hadlayay taas waxaan oran lahay arintaas waa arin been aan salna lahayn sababtoo ah xilliyadan markii la gaaro horta kaluunka ay sheegayeen horta waa kashiito badeed kashiito badeedna lama cuno kashiito badeedka naftirkiisa waxaa ceyrsada xilliyada markii la gaaro libax badeedka ceyrsada oo cuna marka kaluun soo daatay oo laleeyay kaluun waa soo sumiyay kaluun badan baas horta kaluunka soo daatay gabigu haddii la isku tiitiriyano 20 xabo mar dhamo waana kashiito badeed xilliyada hadii la gaaro bisha Maarso iyo bisha Abriil kulaylaha markii mid roobka yiraahdaan kashiito badeedka kaluunka yaryar naqaska ku xirma waxa weeye oksijiinka ku yar qof bini'aadam wuxuu ku noqonayaa oksijiinka qaadanayno iyagoo waa kaluunka dusha sabbeya way sabbeyaan kaluunka marka kulaylaha uma adkeysan karaan haddana ugu horeeyso sanad walba hadii la gaaro bisha saddexaad ama bisha afraad kaluunka yaryari aan oksijiinka ku yar iyo kashiito badeedka ayaa soo caariya oo dhinta sababta roobka sida aan waraad hadda baadiyaha waxaa ka dhacay abaaro abaaraha baadiyaha kama la badin way ku dhacdaa hadduusan roobka dayin roobkii ilaahay wuxuu ku taagan markuu da'o badda uu ku da'o roobku culus iyo wuxuu tagayaa guntida hoos u tagayaa cooska marka daaqsinka ka soo baxay kaluunkana waxay ku noolaa daaqsinkaas ay ku noolyihiin hadduu abaaruhu dhaco daaqsinka suu gubanaya sida abaaraha baadiyaha oo kale waa hoos ku wada mid marka kaluunka la sheegayo in la sumeeyo kaluun la sumeeyo ma jiro kaluun hadii la sumeeyo kashiito badeed iyo kaluunka yar kaliya ma soo dhicin kaluunka oo dhan inta nooc kaluunka hal milyan way ka badan inta nooc kul way soo carin lahayn sababta looga waayay marka in kaluunka oo dhan la waayo la yiraahdo kashiito badeed iyo waxa iyo kaluun yar yar taas waxaa keenay oksijiinka ku yar kaguga haddii kulaylaha yimaado uma adkeysan karaan iyaga naftirkeeda taa waxaa ceyrsada sidaad ugu sheegay libax badeedka ceyrsada oo cuna kashiito badeedka naftirkiisa cuna laakiin dadka bini'aadamka way ma cunaan yaani xaaraana maaha laakiin meel laga cunaayo malowada odax miiran marka waxaan leenahay inaan beeneeyo arinta kaluun badan baa soo daatay iyo kan ay ka dhacday waxaas waa huwaa wax ka jiro kaluunka lama sumaynin kaluunka xilligeeda haddii la gaaro isaga soo daata kashiito badeedka waxaana u keenaa mar walbaan ku celinaa roob yarida iyo oksijiinka iyaga ku yar waana kaluunka badda hayahaaba amba sabbeya kuwa guntiga ku noolna maaha Zakariya Cabdiqadir Karzai SBC Kismaayo anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir